waxaan halkan ku wareejinayaa oolihii ama geeli 17 neefo adeerkay maxamed cabdi cumar maxamed berigii dhuumburka gacantiisa galay oo isagana had geeriyooday qaraabadii uu la dhashay ayaa geelaas aruuriyay 17 neef geeli waa la gaday waxaa kasoo baxday lacag 250,000 oo lacaga geelaasa haddii ka soo baxday haddii waxaan ku wareejinayaa ciddii geelaas sheegay oo calaamadii sheeganayso dagoodii aan ku wareejinayaa ugaas cadow haaruun ibraahim aad iga gudoomi lacagtan haddii ilaah yidhaaho adeegaygana in la caafiyo yaani ninka tuugaa qaraabadee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cadow haaruun magacayga ugaas cadow haaruun suldaan cadow haaruun ah waxaa laigu wareejiyey xoola zabankii dhoonbirka la yidhaaha oo 64-65 xoolo la kala dhacay oo ree walaal cid walaalahen oo reega nin ka mid ah oo maxay ahayd gacantiisa galay asagana aasan ku nacfinin oo laga dhacay ree degoodiya khaasatan qoyska ree duma laga dhacay oo 700 iyo lacagta markii laysu geeyey aruuriskeeda waxay noqotay 750,000 lacagtaas ayaa laigu wareejiyey anigana waxaa igu wareejiyey suldaan yuusuf waana ka aqbalay dambigiisa dhaaf ilaa uu jannatul firdaws geli ilaa uu dambigiisa dhaaf ilaahiyo wax allaala haddii aad xaq intaan keliya aad noqonahay aad qabi ilaahiyow ka masaamax wuxuu dhammaalay ilaahu ka masaamax ilaahu waa caafinaa ilaahu adigana cafi ilaahu miskiinkaas anagu waa caafi adigana cafi ilaahu cafiskaada naga weyn cafiskaada weynay sii ilaahayow qaraabadii annagoo wakiilkii waa cafine ilaahu cafi ilaahu janno ugu bishaaree khayr fara badan allah idin siiya xafiiskan xoolaha imaada haaya oo muddo dheer socdo xoolo badan milyan intaasaa imaadeen geel 15,000 ayaa imaaday geel 10,000 ayaa imaaday lacag intaas ka badanaa imaaday ilaa had waa socotaa xoolaha xafiiskan socdaan wa xoolaha ay degoodii iyo garra ay kala qabeen xoolo murule iyo qof kale ay kala qabaan weli ma imaadin xoolo kontareeb laga qabana ayagana ma imaadin ayagana waxa walaalahan ku baraarujinaynaa wixii laga qabo ayagana in la siiyo wixii ayaga ay qabaan inay keenaan annagana markaati aan u noqonno wa jazaakumullahu bilkhayr aan baa ku jeedinayaa soomaalideena degan reemaneera nin 60-kii wax dhacay hadda soo celinaya kuwii sharra daradii sanadka soo dhaafnay dhacay kulli way qabaan xoolihii waa nool yihiin dadka waa nool yihiin waxaan baaq u jeedinaynaa haddaan nahay culimmadii ama odayaashaan nahay xoolahay hadda haadaysata adoo nool si soo celi badriga adoo dhimantay dadka dhibi laheed haddaad noosha iska celi walaalyaro midda kale dhiigga waxaa xoolihii waxaa ka daran dhiigga ka daran dhiigga qof la dilo ayaa ka daran waxaan ka codsanaynaa dhiiggaan isdilo aan si joojinno dhiiggaan si joojinno xoolihii aad qabtayna xaaran waay taariikhadda markii sheekh aqrinay oo maqlaysiin sheekh waa dhahay xoolaha markii xaro la geeyey xaradii hadda xoolihii ku jira waa dhammaadeen maxaan yeelaa xaaranimada walaalyaalow xaranta soo celi haddii ay xanuunno ku daashadeen xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood anigaa kuu sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday hosbitaalka healthgate ee magaalada nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud healthgate hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda haddaba horey u gaar hospitaalka healthgate hospital